Maanta waxaynu ka hadli doonaa labada gaari ee ugu qaalisan dunida. Gaariga labaad waxaa la yiraahdaa Rolls-Royce Sweep 10. Gaarigan ayaa la sameeyay muddo 4 sano ah, qiimihiisuna waa 12 milyan. Gaarigan ayaa loo sameeyay nin u gaara, waana hal nooc oo laga sameeyay modelkan. Gaariga labaad waxa uu noqonayaa ama kan koowaad ee ugu qaalisan Bugatti Chiron. Gaarigan ayaa la siiyaa qiimo ku dhan 17 milyan oo dollar. Gaarigan ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu soo bandhigay wadanka Faransiiska, caasimadiisa Paris, xarun ganacsi oo ku taala. Laakiinse isla meeshii ayaa lagu gatay noociisii u horeeyay oo ahaa 17 milyan oo dollar qiimo ku dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan